السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ومركلة يا شريف ودله ضمان ولا لها معلم ونكسن ومهتسنتين إن شاء الله تعالى ما نتوحان إذا لو ذاقيا مقال كوبان وأن كدي ياريي إسكول كان وكي على مقالة تورنتو قبل كاني أونتاريو إسكول كان رنتي maalmihii aan soo dhaafnay dhowrka wiige aan soo dhaafnay warbaahinta caalamka ayaa in badan ka hadlayay khaasatan waddanka Kanada aan joogno warbaahintiisu aad bay uga hadlayeen waxayna ahayd iskoolkan oo magacii laga bedelay laguna bedelay shaqsi ummadda Soomaaliyeed ay wada yaqaaniin jecel yihiin ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmado shaqsigaasoo ah Hodon Naalaye Ilaahay subxaana wa tacaala Hodon walaashin ha u naxariisto jannadiina ha geeyo shaqsi caana oo Soomaaliyeed ahayd bulshada Soomaaliyeedna ay aad iyo aad runtii u jecel yihiin iskoolkan wuxuu ku yaalaa magaalada Toronto xaafad ka tirsan oo la yihahdo Vaughan magaciisii hore iskoolkan waxaa la oran jiray Vaughan Secondary School laakiin waa laga bedelay maanta laga bilaabo iskoolkan waxaa loogu yeeri doonaa Hodon Naalaye Secondary School ninkii iskoolka ku magacaawnaa Benjamin Vaughan baa la odhan jiray wuxuu ahaa nin Ingiriisa ama Britisha wuxuu ka mid ahaa gumaystayaashii waddanka yimid kuna caan baxay runtii addoonsiga dadka madow ayuu addoonsan jiray sidoo kale wuxuu ahaa diplomat ama wuxuu ahaa shaqsi u qaabilsan dowladda Ingiriiska wadahadalladii ay kula jireen Mareykanka markay halka yimaadeen oo diplomat buu ahaa magaaladan markaa isagay ku magacaaban tahay xaafadani iskoolkana maadaama uu yahay dugsigii sare klaaska 9aad ilaa iyo klaaska 10aad 12aad afwan isaga ayaa loogu magacdaray marka darsiga inoogu jira muxuu yahay inaga dabcan magac iskool waa loo bixin karaa waana laga bedeli karaa magac kalena waa lagu bedeli karaa waxa weeyaan runtii qof kasta oo maanta nool wuu dhiman doonaa sidii dadkii inaga horreeba ay u tageen laakiin questionka ama su-aashu waxa weeyaan qof kasta loo baahanya in isweydiiyo maxaad ka tegaysaa maxaad ummaddaada bulshadaada aad uga tegaysaa runtii maalin sabtiya weeyaan waxbarashadu way xidhan tahay iskoolkuna wuu xidhan yahay marka qof kasta anoo nafteeda ka bilaabaya inaynu isweydiino maxaad ummadda uga tegaysaa maxaa lagugu xasuusan doonaa dabcan Hodon Naalaye gabadh bay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed in badan oo ka mid a runtii ragga way ka qiimo badan yihiin mana ahayn keliya ummadda Soomaaliyeed qof u taagan inay caawiso ama ay waxtarto waxay ahayd shaqsi bulshada muslimka matasha waxay ahayd shaqsi bulshada madowga ah ee waddankani ku nool runtii in badan oo ka mid a role model u ah ama ay higsadaan oo ku daydaan Hodon Naalaye Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto magaalada Kismaayo ku dhimatay 2 sano ka hor Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto laakiin waxa weeyaan su-aashu qof kasta oo maanta nool muxuu bulshadiisa u qaban karaa muxuu ka tegayaa marka aad dhimato maxaa lagugu xasuusan dabcan Hodon Allah u naxariisto subxaana wa tacaala taariikhdeeda iyo sheekadeeda oo dhan halkan kuma soo wada koobi karno bal si aynu ogaano Hodon maxay ku fikiraysay maxay rabtay inaa xaqiijiso hadafkeedu muxuu ahaa bal muuqaalkan nala daawada qof bugaagtan jeclaa inaan akhrisado inta badan waxaan dhegaystaa podcast badan interest waxaan ku ahay nolosheyda sidaan u horumariyo waxaan ka wadaa maaha lacag iyo waxaas waxaan ka wadaa xaqa diinta the other side because meeshan waa laga tegayaa wax badan baan jeclahay berigii hore inaan wareysi dad badan ka qaado ba markaa diinta iyo wax badan fahamtid noloshaada dhan baa isbedelaya soo hadda dreamkayga wuxuu yahay maahaba inaan caan noqdo oo lacag sameeyo waxaas waxaa rabaa maxaa ka tegaysaa markaa dhimatid
إن شاء الله هذي دتك أقول في السودان وحن أحقف دتك الصومالية سكتشعل إني ولا على النقدان إني النقدان دت ما أنت فهمي كرا ودن كاني هذي أنك وحبك كترين يا وحنا تريا you know هذا اللي بقى أمويل بانكورنيا في الصومالي كم هذلان أنا جيبا هذي مردو ويت أنا في الصومالي سيف عن سيف برنيا هذا بقى you know ما حاسوس على next generation كلا you know ما حد دتك إني كده بين دونان انت حسن سويديا سو ان شاء الله يو نو يوتيوب كا مركه جوجل لغليو صوماليا صومالي بيبل هدي وح وناك سو بحان انت ايغو خصوصتا انت سورن حضن الله سبحانه وتعالى هون حرستو رتي مقعب كتكتي وناكسن برشده الصوماليه برشده مسلم كا ودي كدغن رتي مقعب اوغ تكتي ان قف كستنا انو كتكو مقع وناكسن مالما هو ادوكا جوغا ايا مهمه ان رتي علمدا يا dadka aqoonyaha ka meel kasta ay joogan way ka tacsiyeen ee waxa kamid ah dadkii aad u yaqaanay hodan gariidadana aad runtii uga naxay sheekhana ween sheekh al-fatil halkana nala jooga dadkana la tikin khaasatan magaaladan sheekh saciid raage isagoo ka hadlayo hodan naalaye sheekh saciid raagena hadaladiisa waxa kamid aha hodan came to me one day while we were videoing or recording or shooting the 5 minute that I used to have in a public TV, and she was recording for integration. And she said, you know, what you say about Islam, it makes sense. You know, I wanna be a good Muslimah. And subhanAllah, and she, you know, I can see that she won. And I said, okay, alhamdulillah, what is holding you back? And she said, you know, my work and what I do, I can't wear hijab, I can't wear abaya. And I said, we need someone exactly like you. Someone with your sets of skills. Someone exactly like you. Have the skills of, you know, we need someone like you to tell the world what Islam and Muslims are. Put the hijab on, put the in abaya on, come on TV and let everybody see that you can be a good Muslim yet as capable as anyone else. You know, I'm happy that I have sisters on the media, on the social media, you know, mashallah, their names are Muslim, and I'm proud of them for what they hold by, for holding on to their deen. But I was more proud of what Hodan did when she put the hijab on and put the abaya on, and she came out and she said, this is who I am. She may not be the alima that you want her to be, she may not be the Muslima that you want her to be, but she did well. And on the day of Qiyamah, inshaAllah, I will stand in front of Allah and I will say this, Ya Allah, I've known her being a good person.